Abdulhalim Ali waxaan soo gaartay su'aasha halka milyan ahayd. Su'aasha waxay tahay shirkadda Hormuud Telecom Somalia waa qabtiray isgaarsiinta gayigeena. Waxa ayna bixisaa adeeg FC Plus internet xawaare sare leh iyo adeeg aqoon maal. Ama waxa soo sheegno dhan waa sax. Su'aasha ma hal milyan ah? Wallahi nasiibka ayuu batay. Anigu waxa dar jawaabta kowaad waa adeeg FC Plus. Haylowin inaan ku arto hal fursad oo ah la tashiga shacabka. Dadweynaha maxaa loogu baahan yahay bo? Yalla, waxba kama qabo, dadweynaha iska weydiino. Shacabku waxay dhahayaan, waa jawaabta afraad. Ar idinka xasad xaasinimo, haa? Ma rabaan inaan ku guuleysto hal milyan. Aniga waxa ku haystaa jawaabta koowaad, aniga ii daa doorashada. Waa ka xumahay, jawaabtu waa qalad. Hormuud wax kasta ayay qabataa. Wallah? Haa wallah, Hormuud waa isku xiraha bulshadeena. Adna qaada Hormuud, saaxiibkaana u qaada.